hogaanka garabka dhallinyarta xisbiga mucaaradka wadani uu hogaaminayo guddoomiyaha garabka dhallinyarta, xogayaha garabka dhallinyarta iyo afhayeenka garabka dhallinyarta xisbiga mucaaradka wadani ayaa saaka kormeeray goobaha diiwaangelinta ka socota ee degmada 13 May ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulan la qaateen guddoomiyaha degmada 13 May ee xisbiga mucaaradka wadani iyo taageerayaasha 13 May ee xisbiga wadani. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayay waxay warbaahinta kula hadleen xafiiska xisbiga wadani ku leeyahay degmada 13 May, waxaana hadalladoodii ka mid ah hoggaanka garabka dhallinyarada ee heer qaran xisbiga wadani maxamed sidiiq dhameey guddoomiyaha, xogayaha guud ee garabka dhallinyarada abtax maxamed siciid, afhayeenka mudane cabdirasaaq qasnajiga filsan, iyo madaxa abaabulkii wacyigelinta mudane idris. Guud ahaantiin waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada 13 May. aada baan idinka mahadnaqanaa dadaalka aada ugu jirtaan sidii guud ahaan bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan dhallinyaradu ay isku diiwaangelin lahayd degmadii 13 May. ka guddoomiye ahaan garabkii dhallinyarada iyo guddoomiyihii guud ee degmada 13 May xisbiga wadani, waxaa kaloona soo dhoweynaynaa afhayeenka xisbiga wadani ee heer qaran garabka dhallinyarada. Waxaan uga mahadnaqaynaa waqtigooga iyo jaanisgooga ay soo siiyeen degmada inay ka dhigaan degmooyinka ugu horreeya ay saaka kormeerka ku marayaan. Waxaanu ku hambalyeynaynaa heerka qaran ee ay uga qayb qaadanayaan kormeerka degmooyinka oo dhan. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan la soconnaa oon wadoogsoonay garwaaqsanayna 7 sano inaydu ku jirnay mustaqbalaan mugti iyo jahaylaan dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ogsoonahay in dhallinyaradii ugu badnayd ee taariibtaa ay taariibtay muddada 7 sano ee xukuumadda kulmiye talada gacanta ku haysay. Waxaan ogsoonahay malaayiin sannad kastayna jaamacadda dalka ay ka soo baxaan oo aan la hagin wax shaqaabuurna aan loo samayn. Anigoo ku hadlay afka garabka dhallinyarada, waxaan dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadinayaa sida ay isbeddel u sameyn lahaayeen, sida ay gacantooda ciday jecel in ugu dooran lahaayeen inay kaadharka u soo baxaan. Bulshada la tirsanaya maanta ee codka laga doonaya waa idinka. Bulshada looga baahan yahay inay wax badan bedeshaa waa idinka. Soo baxa, kaadharkiina qaata. Labada gobol ee hadda ka socota Togdheer iyo Maroodi Jeex, dhallinyaradeedu waa inay ka dhex muuqdaan dhallinyarada gobolada kale, waa inay ka firfircoonaan dhallinyarada gobolada kale, waa in isbeddelka laga muuqdaa labada gobol ee ugu badan maanta hadday yihiin, waa in isbeddelka ugu badan iyaga laga arkaa. Komishinkii doorashooyinka way ka gaabiyeen oo goobahan ilaasha laylaa daraad maraynay, waanu arkayna wacyigelintu aad bay dadka ugu yartay. Waqtigay dadku haystaan waqti badan maaha. War xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka waxaanu leenahay, dee dadka dhexgalo dadka soo saara. Wadani doorkiisa wuu qaadanaya, wuu taagan, laakiin labada doorkoogii ka gaabiya waa labada. Bulshadu waxay u baahan tahay inay isbeddel sameeyaan, laakiin iyagu isbeddel ma doonayaan. Isbeddelna waa la sameynaya, wadani baa u taagan, dhallinyarada u taagan, isbeddel waa ka dhacaya wadanka. Doorashana waa ka dhici doonta insha Allah. Kormeerkan oo maanta aan ugu nimi garabka dhallinyarada degmada 13 May oo runtii wada shaqo culus oo ah abaabulka iyo wacyigelinta kaadh qaadashada, iyagoo isu qeybiyey koox hawleedyo kormeerku sameynayo guri kasta kaadhkii qofkii muwaadinka ahay xaqa u lahaa inuu qaatay iyo inaanu qaadan. Kormeerkaasoo runtii ah kormeer qiimo badan oo aan ku bogaadinayno garabka dhallinyarada ee degmada 13 May. tallaabada horta leh wuxuu baanu u soconaa sidii dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ee xaqa dastuuriga u leh inay codeeyaan oo ay qaataan kaadhkooga muwaadinimada ku codeynayaan, inaanu ku abaabulno, ku wacyigelinno, kuna dhiirino inay qaataan kaadhka go'aaminaya mustaqbalkooga doorasho cidda ay ogan lahaayeen. Dirxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.